ay isugu yimaadeen dhaqanka iyo waxgaradka beesha xawaadle maanta oo ay taariikhdu tahay 4/7/2023 maalin talaada ah. Shirkaas oo ku saabsanaa sida odayaasha hore u soo hadleen arrimaha ka socda kasoo cusboonaaday soodinta labada beelood ee Abgaal iyo Xawaadle, waxgaradku markii ay wax badan falanqeeyeen, ka fikireen, waxay go'aamiyeen warmurtiyeedkan qodobada hoos ku qoran ka kooban. 1. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan nabadda labada beelood ee Abgaal iyo Xawaadle. Waxaan soo dhaweyneynaa in la iska dhaafo wararka xanafta leh ee dadka loo kala gudbinaayo inta xalka laga gaarayo. Wax kastoo la isku qabsada xal ay leeyihiin waan la gaari doonaa. In aan la isku milin dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan soo jeedinaynaa in aan la isku milin dhaqanka iyo siyaasadda ee arrinkan loo daayo dhaqanka. Waxaan soo jeedinaynaa in ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal u saaraan erga ka kooban labada beelood oo xalliya arrinkan wayna ku guulaysanayaan insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.